أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السنين كسود وهذا ورك صباح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو وركي قدن بيه وصباح نمي سبدي أخوضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك حوق حساسي أميدو قم جرحين تمعارد كو الدقنين علو الصوصة ريك كهر كولانك صباحاني بارلمانك فدرالك صوماليا سيدو كلا أهن جبي مدحوينه وقت جيسد نماذي وحين الشيغين إن أصوب بنيو في la Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa digniin culus u diray gudoonka golaha shacabka sidoo kale dalbaday in farmaajo uu faraha kala baxo hannaanka doorashooyinka qaranka golaha midowga musharaxiinta wuxuu uga digay gudoonka golaha shacabka ee muddexileedkiisu dhamaaday in ay qaadaan talaabo lagu dhibaateynayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka sidii 12kii Abriil 2022ka iyaga oo tiro kooban oo xildhibaano ah u qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qaralaasa siyaasadeed iyo mid amni golaha wuxuu cadeynayaa in madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu yahay caqabada ugu weyn ee hortaagan heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka sidaa daraadeed wuxuu golaha ku baaqayaa in uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka isla markaasina baneeyo xafiiska uu sida sharci darrada ah ku degan yahay ee filaa Soomaaliya digniintaasi ayaa si toos ah ugu socota madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina looga digay in uu iska sii joogo filaa Soomaaliya golaha wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in uu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ahaan dalka tilaabadani waxay sahlaysaa dib u midaynta kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kordhinta sharci darrada ahi waxay kaloo xoojinaysaa kalsooni lagu qabi karo hufnaanta doorashooyinka maadaama uu ra'iisul wasaaruhu murashax u ahayn xilka madaxtinimada dalka golaha wuxuu dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay xukuumaddu ku garab siiso hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka si dalka loogu samata bixiyo qalalaasa amni iyo doorasho la boobo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee la filayo inuu subaxaani ka hor hadlo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya maxaa baajiyey shirkii golaha wasiirada waxaa baaqday shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo toddobaad kasta la qaban jiray maalin kasta oo khamiis ahay waxaana baaqashadiisa ka soo baxay warar kala duwan xilli ay xaalad cakiran ay ka jirto magaalada Muqdisho xubna ka mid ah golaha wasiirada ayaa warbaahinta u sheegay in shirka uusan qabsoomin balse aysan ogeyn sababta rasmiga ahi xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in baaqashada shirka loo malaynayo in ay saameyn weyn ku yeelatay khilaafka doorashooyinka dalka xogta tilmaamaysa in aysan soo xaadirin wasiirada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen halka sidoo kale aysan xaadir ku noqon khadka suumka oo mararka qaar la isugu imaan jiray lama oga sababta rasmiga ah balse waxaa soo baxay warar sheegaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya محمد عبد الله فرماجو إيه رئيس الوزارة محمد حسين روبلي كاسي أو كد نشي دور كي رئيس الوزارة ها إيه مورن كدور شد دلك حبنا بدن أو كمي داهي قلها وزيرة دا أيا الله شيغ إن أي لسا فييهين مدحوينها وقت جيسا دما دي فرماجو حبنا كمي داهي حفيز كي رئيس الوزارة ها أو لحد لي ورباهي ندا قار أيا شيغ إن رئيس الوزارة ها أو كم مشغول سنا حل أو هيلي دا أرمها قبل كبنا دير تاسنا أي شير كاسي باجسي لنك كلاف هايان كي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي إبراهيم معلمو أيا بيني ورر شيغ يا roobla uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado qaar ka mid ah wasiiradiisa wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada saacadihii la soo dhaafay roobla iyo farmaajo ayaa aragti ahaan kala fogaaday kadib markii roobla uu talaadadii qaatay go'aan uu ku diiday muddo kororsiga farmaajo iyo in dowladda ay weerarto ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan magaalada Muqdisho go'aanka roobla ayaa soo gabagabeeyay damacii farmaajo ee muddo kororsiga iyo in awood ciidan lagu daayo ciidamada diidan muddo kororsiga ee Muqdisho ku sugan taasi oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida aan xogta ku helnay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo aad u waaweyn kuwaasi oo kasoo bilowday degmada Kaara Marinaayada ilaa Yaqshid isla markaasina dad badan ayaa lagu arkay wadooyinka magaalada Muqdisho dhalinyaro haween iyo odayaal ayaa ka qayb qaatay banaanbaxa sida aad muuqaalka ku aragtaan dadkani ayaa boorar waaweyn soo qaatay waxayna ku qoreen dooni mayno kalitaliye dooni mayno muddo kororsi dooni mayno diktator ayay ku qoreen sida sawirrada aad ku aragtaan shacabkani banaanbaxa dhigaya ayaa makarafoono watay isla markaasina wadooyinka ayay ku socdeen qaarkood ayaa hiddaha iyo dhaqanka dheelayay waxayna wacad ku mareen ilaa degmooyinka kale inay gaarayaan farmaajo ha joogo ama ha baxo ilaa uu ka baxo banaanbaxa waa wadayna
برita ayaa loo balansan yahay in farmaajo uu soo gaaro xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya warar ayaa sheegaya in kalsooni loo qaadayo muddo kororsigi warar qaar ayaa sheegaya xilibanada qaar inay wali damacsan yihiin in laba sano ay sii joogan isla markaasina doorasho qof iyo cod ay la qabto Haddaba madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa bari subax ka qudbayn doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya warar kala duwan ayaa sheegaya in Roble xilka laga qaadayo halka la sheegayo farmaajo hadii muddo kororsiga uu ka laabto amaba la codeeyo xilibana qaar inay asigana mooshinka keeni doonaan xaaladda dalka ayaa meel halis ah maraya waxaana la doonayaa in doorashada lagu heshiisiyo isla markaasina teendadii afisyoona dib loogu laabto banaanbaxani caawa magaalada Muqdisho ruuxay ayaa qaarkood waxa ay wateen boorar oo aad uga naxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo horey ayuu u sheegay oo waxa uu yiri diktator ma ahi haddii aan diktator ahaan lahaa wariyaal iyo dad caan ah ayaa ii xirnaan lahaa ayuu hore u sheegay si kastaba ha ahaatee caawa shacabka reer Muqdisho waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xog xasaasi ah liban daahir amiin jeeso ayaa wada olole uu farmaajo xilka ugu qaadayo maadaama maalin dhaweed uu sheegay haddii farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga miiska ay soo saari doonaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo biritana la ballansan yahay waxaa socda warar sheegaya in xildhibaan daahir amiin jeeso uu wada olole xilka looga qaadayo farmaajo kadib markii uu farmaajo ka noqday muddo kororsigii loogu been guurayay doorasho qof iyo cod ahi kulan gaar oo loo qabanqaabiyay kooxda igu shubo ayaa waxa uu ka sheegay xildhibaan jeeso in ay xilka ka qaadi doonaan farmaajo walow aysanba ogeyn in xilkaasi mar hore lumiyey ama uu ka dhacay farmaajo oo ay soo golo joojin doonaan farmaajo haddii ka hor yimaado doorasho qof iyo cod ahi sida maalin dhaweed ee ku dhawaaqeen علي محمد جيدي داهر أمين جيساو وزير حندوبي عمر فينش لول تهليل قديجة الكعسي عبد الله الشيخ حسن يكوى بدن أو أي صومالي دو تقانو كوحضة إيغو شبو أيا وحا أو جيساو كهر شيغي هذا كان إني فرماجو حلكا كقاضيان هدي كن نخضة تيندادي أو كسو عروضي سدي عنق ير إيو أمهشيسكي سبتمبر طبان إيه تضبضي سبتمبر هدب داهر أمين جيساو هذا الذي سمالين دويد وحاكا مدهي سيدة impeachment-kiisan miiska soo saarayna asan xilka qaadayna kooxdan oo ay kadaal ka riixayaan koox wadaada ahi oo lagu sheegay inay yihiin wahaabiyiin haddaba dadka noocan gaar ahaan xilibanada calooshood u shaqeystayaasha ahi ee aan cidna kala jeclayn kuwaas oo badankooda ku yimid qaabka 4.5 intooda badan waxay kolba u codeynayaan meeshii ay qadada ka helayaan maadaama aysan jirin beel weyn oo ku qabsanaysa sida haddaba loogu dhagan yahay qoorqoor iyo guudlaabe isku soo wada duubo xildhibaan jeeso waxaa laga sugayaa inuu farmaajo soo golan joojiyo waxaana ku taageersan go'aankaasi kooxda igu shubo oo isleh meel uun ka soo gala hannaanka doorashada xildhibaan jeeso ayaa si raganimo leh u sheegay inay ciqaabi doonaan la soo golan joojin doono si loogu qaado ku noqoshadii uu ku noqday sebteembar 17 heshiiskeedii haddii kale waxa uu hadalkaasi marada dadnimo uga dhacaysaa xildhibaan jeeso kaasi oo noqonaya waayeel neef xagga dambe ka fagatay si kastaba ha ahaatee berrito lama oga waxa dhici doono ma farmaajo ayaa xilka laga qaadayaa ma Roble ayaa xilka laga qaadayaa dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble fursaddii ugu dambeysay oo hortaalla kaalinta uu ra'iisul wasaare Roble ka qaadan karo xalinta xiisadaha dalka ka taagan ayaa loo arkaa rajada kaliya ee laga leeyahay in dalka laga badbaadiyo colaad waxaana Roble ku soo jeeda indhaha shacabka siyaasiyiinta iyo beesha caalamka oo dhammaantood isaga u arka furaha guusha nabadda iyo xasiloonida ama furaha burburka dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in tan ay ka dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay oo gabagabo u ah fursado xiriir ahi oo uu Roble horey u soo dayacay waa fursaddii uu si la mid ahay sidii fududeed ee uu siyaasadda ku soo galay ugaga mid noqon karo dadka farakutiriska ahi ee raadadka taariikheed ee wanaagsan ku suntan ka taga ama uga taga waddanka waase haddii uu garto awooddiisa siyaasadeed kuna baraarugo filashada ballaaran ee shacabka rajabeelka ku dhow ay xaggiisa ka qabaan waxa ugu muhiimsan ee ra'iisul wasaare Roble maanta ku maalgashan karo dhaxal siyaasadeedkiisa wax ku oolka ahi waa in uu la yimaado ka go'naan iyo dhiirasho oo aan labalabays lahayn oo ku qaato kaalin hoggaamineed oo siyaasadda iyo amniga dalka ahi si loo dhiso kalsoonidii ku burburtay damacii muddo kororsigii ee ay madaxtooyada ku dhaqaaqday isku soo dhowaanshaha hadda kala dhexeeya musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo yididiilo nabadeed abuuray wuxuu ku sii jiri karaa in ra'iisul wasaaruhu isku muujiyo hoggaamiye u taagan xasiloonida diyaarna u ah inuu qaato xuquuq walba oo uu
dastuurka u siinayo samada bixinta dalka. Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa la filayaa inuu berrito soo xaadiro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Roble ayaa asigana halkaasi laga yaabaa in asigana mooshin laga keeno. Xaaladda berrito baarlamaanka aad ayay u qasan tahay. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadeenii ugu dambeeyay oo degdeg ahi.